kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxa noogu martaya Sucaad Carmiye Odowaa oo aqoonyahana isla markaana waxaan ku cudub daranaa inay noqonayso gabadhii afraad ee aan ku wareysano barnaamijkan annagoo eegayna xuquuqda haweenka iyo kaalinta ay u leeyihiin inay siyaasadaba ka qayb galaan. Wahagaag waxaan jeclaan lahaa Sucaad inaad bal taariikhdaada oo kooban aad dadweynaha u sheegtayna daawanaya. bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa Universal teamkeeda aan ugu mahad celinayaa inay maanta fursadan ay siiyeen inay iga soo casumaan oo ay wareystaan. Haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdeeda a little bit, horta marka hore anigu ree Hargeysaanahay, Hargeysaan ku koray, marka dagaalka dhacayna waa halkanaan ka qaxnay. Dadkii Itoobiya maray eedeedna markii dambena Ingiriiska ku dambeeyey baan ka mid ahaa, aniga iyo hooyaday iyo aabaha iyo reerkayga faamiligayga oo dhan. Muddo oo dhowr iyo 20 sannadooda baan deganaa Ingiriiska, oon ku wax ku bartay, ka shaqeeyey, ku noolaa. Aniga oo muddo badan usoo hiloobayay dalkayna dib ugu soo noqdo, fursad baan helay igu soo celinaysa Soomaaliland. Deedna fursadii baan ka faa'iidaystay. Waxaan imid halkan aniga oo agent u ah shirkad weynoo xagga lacagta transfer ka sameyso, imika la yiraahdo World Remit. Shirkadiiba deedna isbeddel ku dhacay, deedna waxay noqotay in aanugu ganacsi sameysto. Ganacsigaasi oo ah restaurant aan leeyahay oo la yiraahdo Cafe Lales. Taa marka laga reebo waxa aan anigu bartay muxuu ahaa economic developments baan ka bartay jaamacadda la yiraahdo SOAS, School of Oriental and African Studies. Weligeyba waxaan ku hamiyi jiray inaan waddanka kusoo noqdo oon dadka wax geliya ee ku tabcaa waddanka aan noqdo. Iminkana halkan aan deganahay muddo 7 sano ku dhow. Wahagaagaad baad u mahadsan tahay. Mararka qaarkood bal haween baatay weliba kuwii wax bartay, bal hadda ololayaashan dhinaca saamiga haweenku ay u xusul duubayaan kaalintee, maxaad olo lahayd? Wallaahi horta saami ay dumar leeyihiin oo ka muuqda dowladda Soomaaliland ama baarlamaanka haato ama golaha guurtida ha noqoto ama golaha muxuu ahaa dowladaha hoose ha noqoto, dumarka reer Soomaaliland inkastoo ay halgankii lagu xoreynayay dalka ay qayb weyn ka qaateen, inkastoo ay qayb weyn ka qaateen dhaqaalaha dalka oo iyagu yihiin really cududda haysa dhaqaalaha iyo horumarka dalka marka la eego inta baacmushtari ay leeyihiin iyo dadka ganacsatada yaryar ay u badan yihiin dumarku 70% lagu qiyaaso inay yihiin, iyaga oo meel kastoo kaleba ka muuqda bulshada, hadday tahay iskuul la dhisayo, hadday tahay dhakhtar la dhisayo, hadday tahay xisbi loo ololeynayo, iyagoo meel walba ka muuqda ayaa haddana waxa albaabadu kaga xidhan yihiin xagga siyaasadda. Iyada oo iminka markaad eegto dee golaha wasiirada ay only ku jiraan 3 dumar oo keliya, agaasimayaal 22 jira oo inam keliya kaga jirta, waxa kale waa wada rag. Madaxweynuhu inta badan dadku magacaaba rag bay u badan yihiin. Waxaad muddaana in ay iloobeenba in mujtamaca ay ku jiraan dumar, taasina ay ku tahay foolxumo weyn xagga mujtamaca reer Soomaaliland. Wahagaag, dowladan dariskeena ra-iisul wasaaraha Abiy dhowaan haween badan ayuu golayaasha iyo meelo badan oo ka helay. Ruwaandho kale waad aragtay oo waxaa baarlamaankooda kaalin weyn bay kaga jiraa. Goormaad higsanaysaa ma isleedahay halkaa dhammaan matalan Soomaalidu way gaadhi iyo matalan Soomaaliland ba? Haddii uu dadka hogaamiyaasha dalka ka ihi ay doonaan inay wax ka bedelaan arrinkaa, berri baa la higsan karaa, berri baa wax lagu dhawaaqi karaa, berri baa laga dhigi karaa inay council muxuu ahaa golaha muxuu ahaa wasiiradu ay haaf noqdaan. Waxyaabo badan oo gacanta madaxweynaha ku jirta ayaa berit hore laga bedeli karaa haddii ay jiraan xag siyaasadeed, xag bulshaba diyaar loo yahay inay dumarku qayb ka qaataan. Laakiin sida u eg tahay waxa weeyaan siduu madaxweynuhu sheegay maalin isagoo la weydiiyey sida aanay dumarku aanay ugu jirin dowladdiisa, uu yiri rag oo dhan baan kala simanahay inaan suxulka ku riixo dumarka, oo xitaa professionalska uu yiri journalistiguba ragga dumarka suxulka ku riixaan. Laakiin taasi sabab ma noqonayso, waayo dadka fooda waxay u badan yihiin dumar. Marka haddaan eegno riyadaasi goormay dhawoobaysa, haddaan isnaahno runtii berri bay dhawoobi kartaa, laakiin horta waxaa aad iyo aad halka laga liitaa waxaweyan gudine imaa goyseyne barkay baa kugu jira oo kale weyaan. Sucaad,
idinku matalayntiina la qoyahanadii mararka xisbiyada ee durmaanka inta ugu badan ee haweenba keena foodka iyaka ku yuweeda taagan ballanqaadada xisbiyada ma la gashaan mise durmaankaasubaa idin qaado qaarna xagga dhexdiisa ka soo galaan qaar waxay ka soo galaan xagga dhalashada waxa weeyaan idinkii ayaa ma loodhan karaa idinka ayaa mowqif weliba gaar ahaan kuwiina la qoyahanada ee abaabulin haweenka intiisi kale ee aan ilitiska ahayn madaxweynaha ballamu qaaday waa lala galay heshiisyo hay-adda nagaad la yidhaahda ee dumarka dalladda organisationada ama ururada haweenka iyada madaxa wahi axdi bay la saxaaxdeen inuu dowladdiisa wax badan uu ka siin doono saami muuqda ka siin karo madaxweynuhu waxaa laga hayaa record isaga oo u ballan qaadaya dumarka sidee yacni maan fahmin sidee baanan u hanan karin kartidii waan leenahay cilmigii waan leenahay waxa keliyana hortaagan waxa weeyaan dhaqan iyo mindset ama maskaxiyan raggu aaminsan yihiin inay iyagu dumarka ka mudan yihiin oo kale markaad eegto dhaqankeenii soomaaliyeed matal aan u hoos deglo dhaxdin iyo dhalasho markaa ma muuda qodobadaasi inay idihiin qaar idin dabraya oo matalan meelo badan idinka riixaya inta badan anigu waxaan idhaahda wixii somalilan dhisay ayaa somalilan dumin doona oo la yidhaahdo qabyaalad qabyaalad hadday noqoto annaga keliya uunu laguma reebayay rag badan oo waxtari lahaa waddanka ayaa laga doorbidaa midaan waxba tarayn markaa horta qabyaalad haddii dadka lagu xulayo somalilan meelnaba ma gaadhayso marka waxaan qabaa anigu haddii qabyaaladda laga guuro dumarku ay qeyb weynba ka qaadan karaan waa saa sheegtay oo dee dumarka laftigood waxaa loo baahan yahay inay lahaadaan midnimo ka dhexaysa iyaga wax isu ogolaansho iyaga ka dhexaysa isu quurid iyaga ka dhexaysa iyagu inay is abaabulaan iyagu inay maaragtay istaageeraan waayo markastoo aad istiraahid u dood dumarka oo aad ama madaxweynaha ama xisbiyada nimanka haysta aad istiraahid wax kala hadal dadka difaacaysa ee naga soo horjeeda waa qof dumara marka waa loo baahan yahay dumarku inay dib isku noqdaan laakiinkaad kala baxday xisbiyada qaranka matalan hadday isku duubnaataan oo haweenka xisbiyada qaranka ku jira ay iyagu sidaa aad sheegtay mararka qaarkood advocate bayba u noqdaan oo matalan xisbiyada haddii faysal la taabto haddii jaamac la taabto haddii baalki la taabto waxa weyaan masraxyada iyakaa isku soo fuula laakiin ma loodhan karaa arrintaa inta laga baxo haweenku idinku marka hore xisbiyada qaranka intiina abaabulan matala ilitiska amba siyaasadii fahmaysa marka hore inaa meel isugu timaadaan maxay idinka hortaagan waxyaabo badan baa nahoga hortaagan horta waxaan anigu horta rajo weyn waxaan ka qabaa dhalinyarada hablaha dhalinyarada ee jaamacada ku jira kuwa ka baxay kuwa professionalska ee maanta iyagu ay carqaladani hortaagan tahay runta haddaan kuu sheego muxuu inankii madaxweynaha xitaa sheegay in inankii muxuu suldaankii iyo caaqilkii iyo adeerkii iyo aabihiiba iyagu ay hormuudka yihiin siduu shaqo u heli lahaa laakiin aan hablaha la horgelin marka noqoto saami qeybsiga dumarka marka noqoto anigu kootada ay dumarku inta badan u doodaan runtii waxaan leeyahay waxaa ka horeysa kootadii xisbiga xisbiga haddaanad kooto kulahayn oo aanad guddoomiye ka ahayn oo ku-xigeen ka ahayn oon xogeyo ka ahayn oona ahayn guddoomiyaha golaha dhexe ahayn ku-xigeenkiisa ahayn tobanka u sareeya xisbiga midnaba haddaanad kaga jirin ood welina u haysateen xisbi ka mid tahay horta dee taasi adigaa u baahan inaad dib isugu noqotid marka kootada in xisbiyada laga bilaabo weeyaan in madaxweynaha uu isagu hormuud ka noqdo weeyaan waxa weeyaan ujeedada waxa weyan mujtamac isna kuma noolaan karo mana wanaagsana in muxuu ahaa 150 mujtamac dhan oo gaadhaya in aanay jirin wax allaaliya wax matala golayaasha ka matala aanay jirin qofka mas-uulka ee mujtamaca intaa laga mas-uulka ah waxaa saaran mas-uuliyad dheeraada oo odhanaysa waxa sidan ay wax yihiin wax in laga bedelo ayaa mwayahay jaamacadaho kale socod waad aragtay inta badan in rool garaysa amba meesha joogta waa haween weeyaan markaad saa weegta saddex meelood laba meelood waxa weeyaan waa haween wahagaag taa dib baynu ugu soo noqon in dhowaan shir baad ka qeyb gashay hay-adda heritage ay soo qabanqaabisay
oo Soomaaliya Soomaal laga hadlay bal arrinkaasi ma qowr horta shirkaasi horta shirkaasi umu een ujeedadiisi uu ma wada ahayn in Soomaaliya Soomaaliland wada hadalla ma ahayn waxa ahayd een meel afkaar isku weeray isku weydaarsanayaan Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto Soomaali oo dhan buuxay shanti Soomaaliya ka soo qabshay Soomaaliya Kenya tii Ethiopia tii Djibouti tii Soomaaliya tii Soomaaliland intaba meesha way isugu wada timid laakiintse waxa jiray panel loogu talagalay in la siiyo afkaarta Soomaaliland dadka fikradahooda sidii ay ugu gudbin lahayd dad aan weligood ba discussion la gelin dad reer Soomaaliland anagana fursad bay noo ahayd aan u helnay aqoon yahano ciid ka badan oo ka soo jeeda meelaha aan ka sheegay aan sheegay oo maanta aan u soo bandhigayno in sababaha ay Soomaaliland u doonayso inay gaar u taagto marka runtii aan waxaan qaba in sidii aan u doodnay dad badan ay anaga dhankayga soo noqdeen een laga fikirayo leeyidi Soomaaliland discussionki markii dambe uu noqdo Soomaaliland xagee loogu yeeraya markii la leeyahay Soomaaliya halku darsado way hee xagee loogu yeeraya meesha qarxu ka taageen dabku ka taageen dhibaatoodu ka taagantay xasilooni aan jirin ayaa doonaysa buqcad yar ee maartay een peacekiina inay ku biirto dad badan oo fikrado khalad qabayna runtii waxay heleen fursad ay ku helaan qof inuu qof reer Soomaaliland oo Soomaaliland aaminsan uu gudbin karo waxaana muhiima shirarkaasoo kale inay reer Soomaaliland ka qayb galaan waayo haddii kale Soomaaliland waxa matalaya kii yiri anigu Soomaaliland kama mid ihi oo Soomaali weyn baan rabaa marka waa muhiim in shirarkaas way shirarka noocaasi in kaalinta bay ka qaadan karaan imika adigoo kale socod waxa laga yaabaa dad badan in ay kugu barteen shirka iyo afkaartaadii matalan sidaa u doodiseen dooduhuna ay fiicnaayeen marka shirarkaasoo kale oo si madax banaaniya loo qabtay oo matalan dad afkaar dad aqoonyahanno isugu yimaadeen maxay u horseedi kartaa badan kartaa dhinaca wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland hadhowto in ay isku qanciyaan isfahan iyo isu garow shiiyo la isu garaabayo labada dhanba Soomaaliland inay xasuusnaato in dad walaalahoodu jaaray yihiin boqolaal dhimanayaan maalin walba oo xasilooni ka jirto qarax ku dhimanayaan dhibaato badan ka taagantay inay xasuusnaato soo reer Soomaaliyana inay xasuusnaadaan waxa Soomaaliland keenay inay dib u gorsho keento inay ka go'do in muxuu ahaa Soomaali weynta ay doonaysa ay dib uga noqoto inay fahmaan waxa sida kale lagu fahmayaa kali karayaan waxa weeyaan wada in la wada hadlo dadku waxay yiraahdaan inta badan afikriska lagu yiraahdaa winning heart and minds intaan siyaasad la gaarin horta dadka mujtamaci guud ahaan in laga dhaadhici Soomaaliland inaanay ahayn dad neceb Soomaalinimada aan necbayn laakiin si sababi keentay ay ku doorbideen inay keligood ismaamulaan kana baxaan Soomaaliya Soomaaliland ay iyaguna fahmaan xagga ay ka imanayso Soomaali weynta Soomaaliya ay aaminsan tahay dadkeedu ay aaminsan yihiin marka inagoo cadowid iyo dhibaato toona inayna dhex unin qof walba gartiisa uu naqsado ayay keeni kartaa waxay keeni kartaa xal bay keeni kartaa siyaasiyiinta haddii xal waayeen waxa aqoonyahanku xal buu keeni karaa lagaga gudbo maayo maanta sida ay tahay Soomaaliya iyo sida Soomaaliland tahay labada midna dan uma aha number one Soomaaliya aan la ictiraafsan yahay dowladdeeda laakiin dowlad aan waxba xukumin dalkeedii xukumin ciidan lahayn military lahayn maalin walba dadkiisi xitaa dadkoodii aan nabad u keeni karin garanayninba inta qof ka dhimatay maalin walba aan la garanayn nambarkoodii Soomaaliya taasa oo afdaciifa oo ummado kale u taliyaan iyo Soomaaliland oo inkastoo ay waxeedii dhan sugan yihiin haddana daciif ah because ictiraaf la'aan daciif ah labada midna Soomaaliland iyo Soomaaliya toona dan uma aha in xal laga gaadho way tahay laakiin si xalku noqon maayo tayda yeel iyo taada yeel marka waa in aad iyo aad wada hadallo fiican ay dhacaan oo maartay laakiin ka dhab tahay dadku moogtay Soomaali weyn hadda doonsina Soomaalinu weyn tuhaq weyni ka dhab ahaataa haddii Soomaaliland aad doonsina go'dana weyni taasi ka dhab ahaataa Soomaaliland iyadu waa go'aan oo wax ka go'aan oo shacabku ay goosteen qoladaasina midowgoodu waxay leeyihiin dee way la midowaa marka waxa weeyaan waa laba haab oo aad u kala fog waxa hagaag socod bari dhowita xeerka jinsiyadda mar aad ka hadlaysay dadku qaar baa si kale u fasashay bal hadda
maanta fursadku helay maxaa ee arrika ee horta ee xeerka horta waxa ahayd xeer aan doonayno inaan bedelno wali dagaalkiisina aan ku jirno xeerkaas waa xeer jinsiyadda oo oranaya inanta reer Soomaaliland ee Soomaaliland u dhalatay hadii ay nin ajnabi guursato waxay waayaysaa jinsiyadeedii Soomaalinimada ahayd ninkeedu ma helayo jinsiyadda carruurteedu ma helayo iyadaaba waayaysaa marka marka la yiraahdo ajnabi marka la yiraahdo waa ayo ajnabi yuu qeexaya marka ajnabi constitutionka ama xeerku kee buu qeexaya qof walba oo aan Soomaaliland ku dhalan oo aan Soomaaliland reerihii deganaa lixdankii wixii ka horeeyey aan ahayn wuxuu xisaabsan yahay ajnabi anigu markaa waxaan ku doodayay oo aan lahaa dadka inala midka ah in walaalahan ahay ee Soomaalida ah ee aday ku doonaan ka yimid jigjiga aday doonaan ka yimid garoowi ama xamar ama kiine ka yimid Soomaalida ah ee aynu isku qaarkoodba aynu iminka wax isku nahay tolnima inaga dhaxayso in inantii markay guursato la yiraahdo nin ajnabi guursatay iyadoo la mooday sidii ay tahay inay nin dee ajnabi fog ah guursatay feer maaha anugu marka waxaan ka doodayay in xeerkaa la bedelo oo dumarka hablaha reer Soomaaliland ee nimankooda iyo caruurtoodu yihiin ka yimaadeen gobolada aan soo magacaabay ama garoowi ama muqdisho ama meelaha kale oo dhan ka yimid ama jigjiga ka yimid in aan caruurtoodii iyo raggoodii iyaga toona ay tahay mid xaq dara ah in la yiraahdo waa ajnabi oo deedna laga qaado dhalashadii Soomaaliland marka la ogol yahay inanka reer Soomaaliland inuu gabadh oromaa guursado mid xabashiyada guursado mid carabiyada guursado mid oo weliba automatically iyadii noqonayso jinsiyadii Soomaaliland helayso marka dad badan baa intay clip aan ka hadliyay kala gooyeen ba waxay soo qaateen ajnabigu waxa weeyaan ninka aan Soomaaliland u dhalan marka dad badan baa khalad iga fahmay marka waxaan doonayaa maanta in clear gareeyo to be honest anigu iyagaan u doodayay baa doodayay kama soo horjeedin actually xuquuqda dumarka ayaan u doodayay xagga jinsiyadda waa hagaag bal dhinaca dhalashada had iyo jeer arrinkaasi haweenka wax weyn buu ku hayaa oo si weyn baa laydinku riixaa muddooyinkii aad joogtay maxaad ka dareemaysay bal Soomaaliland horta kastoo dhaqan yahay Soomaalida oo dhan ku baahsan oo aan gobol qulo Soomaalida ah iltaba wada haysato sida gobolada dhamaantood matalan iyo matalan dowladda federaalka Soomaaliland dowladda Soomaaliland intaba ay ka jirto haweenku ay qaylada iyaku arrintaasi ay kasoo horjeedaan horta dhibaatada hablaha reer Soomaaliland haysata waa waxa haysta hablaha Soomaalida oo dhan in general meel kastay joogaan oo meel kastay joogaan iyagoo waxtarkooda ay ku faanaan imika Ilhaan Cumar oo dhan waxaad arkaysaa raggii Soomaalida ku faanaya laakiin Ilhaan Cumar inay ama Soomaaliya ka soo baxda ama Soomaaliland muxuu ahaayey iyagii baaba ka hortaagana carqalad u arka marka dhibaatada ugu weyn ee jirta xweeyaan aniga oo kale oo waddankan ku dhashay geedkan shan jir markaan ahaa aan beeray Hargeysa dhexdeeda taagan yahay ayaa haddana ma dareensani in aan ka mid ahay mujtamaca reer Soomaaliland waayo xaqiraada jirta waa mid aan caadi ahayn waana mid ka taagan meel kasta oo ay dumar Soomaaliyeed joogaan hawshii intii badanneena annaga nagu dhacdaa markay noqoto dheeftiina waxaana leeyahay ama reer hebel baatay ama reer hebel baatay gabadhii Soomaaliyeed waxay noqotay mid aan cidnaba lahayn marka marmarka qaarkood waxaaba fiican ba dumarku inay qaba qabiil gaara samaystaan oo ay ka baxaan qabiilooyinka caaqilkii uma tirsano oo magma bixiso muxuu ahaa diigeedii haddana iyagiibaa uu imanaya maanta haddii qof dilo iyagiibaa haddana magteedii qaadanaya muxuu ahaa inay matasho ma ogolo xilima naaga anaganama matalayso haddana iyadiiba uu imanayaan maalin walba oo oranaya iskuul kaale nala dhis dhakhtar kaale nala dhis wax allaale waxa samafalka o dhan dumarka ayay ka rabaan inta badanna dadku waxay ku gabadaan diinta islaamkuna inasaynu ogsoonnahay yacni xilligay dumarka xuquuqda siisay
إن وحلا لو حنو قال يمكن قانون الجاهل بوهايو ده تطعم عصر الجاهل بكتيرين. مركا الدين تي إسلام كده مركا حقوق ده سيسة. ها حقوق ده قوة إن ده مركا سيسة إن شقيسن كرتوا إن أي وحبران كرتوا إن أي مجتمع عقيب وإن كان نقوم. الشلة تتحز أقلام الأمهات باب اللي يدعو عليه سلطة. وسدا عليه سلطة وسلام. مركا يدو الدين تي تات هاي أي الدين تي وسكر لو ترجمة أنا ما أنا بحلا يقول هذا حقوق ده دون سوا واتي أنا أقول حقوق ده عن أضج على ما إن الدنيا ندمر كسره واتي إسلام كون إن واحد حصل ده بدنا لو جرتي برسدي إن حقوق ده وين كا إن ما لا بدنا يأكل ما بدنا إن واد ودي هل كي يدين مرسى أربعة والله يرتم واسكون رنتي تقال آدو دير وتدنا سوقي سو وتد آدي دير السفر دير ويان إن لكن تسي هدي لو تدالو ولا كنا ما لا كنا دالين كرا إن سامي قيب سجى إمك عاد كلوجها اللي رسوا مالنا وح لجو بيه سجى شبتين لبرير لبرير ضارفها ليلا لكن تسرير كي وجو وينا وأه دمرك وبقولك بشان يكنتن لورن كرو مجتمع إنيهين إد الله إد كهلا سامي جودي مشرتو وحقف البوح الكو حسلا سو تاجين هدان رير برينا هدان رير قلبنا هدان رير محوها وقوينا هدان رير كونفرنا لكن تيس قف وحل إلوسية سامي جي دمر كمر كدت قرر ليهين رير باه هستا دوري كنتن كرسي برلمان كريري كلنا وحسقو بح بيشوفنا لحي لواتن كرسي أنا وحنا إدين كابل لحي لواتن كرسي هستا أنا قمت كليا ونا سنا لبي محوها لبي سديت كرسي marka la eego xabad kaliya qofto maran ugu jirta marka horta saami qaybsiga waxa waxaan wax muhiim ah u tahay cid kastaba dumar kuna ay qayb weyn tahay oo ay tahay in saami go'aan soo saad maxaa dareemayd bal een golayaasha soo socda hadii haweenku ay matalan galaan waxa isleedahay een isbeddel bay een maanta waxa jirta golayaashi deegaanka oo kale een expectation ki wixii laga filayay laga ma helin ee baarlamaanka ugu dhintaas ay fadhiyaan هدي هاوين أبا at least أي وحوغا هاوين كدح مقدام محاد سلي هذا هاوين قابان كاري لها طبعا تتم لها ما ترى هذا هرطا عالك ورف من لقودي وحوين سومال لان هرطا ميل وحي تاقنت استاقنت وي استاقتي مكا كوري هوس ميلنا رنتو مسعطو وي it's just stopped aanu waxan qaba dumarka hadii lagu badin lahaa golaha wasiirada golaha deegaanka hadii dumarka mayor hadii la siin lahaa in muxuu wax badan ba isbedel lahaa adduunku imika rag way ka daaleen imika adduunku xitaa in rag waxba kama soo mar dhalin karaan anu ma qabo Soomaaliland nin Soomaaliyeed inuu i'tiraaf keenayo runtii waxay la tahay hadii dumar u ogolaan lahaayeen inay case qaadaan xitaa waa loo soo fariisan lahaa دمرك الباب رجع كحرم بع أي أيق أفرم ران كرا أو أي محوها كفر أي جلي كرا أو أنا رجو جلي كرين إن محوها دين قطع مجالوينك إن بده بالهرت إنه قد ضيع ما بحب إنه مدين ديبين إذا نكون بس عشبي إذا نكون بس ديبة إما كهرباء لجاري أنت فجارة لسقوي ما ضو إنه ما أنتوا دنين هلا أو نكلا هلا أو نكلا هلا أو نكلا هلا أو إن حدا بقرر ورد مركي مي عذب إسويدين وايد هاسن هدي عادة نقطة وحنا قلنا سدي إن أمد مارك رسو مالا تهريبا دي كتهريبا نو وضع مضى كلا وحنا أقول تقع دنا بنسو عاد مثلا هبلها كام عضها كا أو كلا لك تا أنت بدن وع حوج ويا نو مارك مثلا كام عضها اللي قتشرو كالي وين بي كقعت على لنا مثلا مارك على الدوديو مارك وحيا بهل كينيو لكن مارك يوسف بحال مجتمع واحد مودا حاسيستان أبي بالك على يا عيا فكرة دو ذكر إيه عرقت إذا قلنا إذا بحالك قبل الحين هرت أنا مد بقبا هبلها مركا أنت بدن وح اللي يرادا إن أنتم مركي جورستي وحول بك هذا لكن وح بك ما هذا وح دس الساعة كمينتيجي عرور بدا شيء عرورت بدا الساعة وح برتي عرورت إذا كده بقى الساعة مركا هرت مر نبا تمرك وح برتين يو وح قبنين إن خسارة مجوك وايو أدوك كور مجتمع دن وهو يوين وح برتي أي سو أبابلي يا سو بربارين يا quality ga oo arso ba community ka soo bilaabmay ka soo bilaabmay guriga ka soo
they are shaqooyin aad iyo aad u weyn bay qabaan, iyaga oo dhalaya caruur haysta ayay shaqeeyaan, nurses yihiin, lawyers yihiin, macallimiin yihiin, every sector of the society ay kaga jiraan. Waxaad hooyo aragtay qaadi business, waxaad hooyo aragtay tamaan business, dhinacna caruurta bay ka haysataa oo ka dhalaysa oo mujtamaciide waxay ku soo kordhisay population, dhinacna shaqadii bay caruurta bay quudinaysa. inta kale ee wax baratay ee halkaa kaga hadha anigu waxaan qabaa waxay sameynayaan wax ay u baahanay oo ah inay bulsho caafimaad qaba soo saaraan. waxaa ugu dambeyntii bal haween badan oo soomaaliyeed oo caalamka inaga daawanaya, kuwa Soomaaliland, maxaad haddaad fursadan heshay bal si ay kaalintooda sidaad u fikiraysaa u qaataan, bal maxaad u sheegi lahayd oo matalan ay isugu duubnaadaan? bal maxaad horta dumarku waxay u baahan yihiin inay is-aaminaan, inay wax isu quudhaan, inay maaragtay isbaritaaraan, inay isgarab istaagaan, in markay mida hadasho ay support siiyaan. waxyaabaha ugu xunxun ee dhaca iminka waxaa ka mid ah in matal xitaa dumarka annaga maanta noogu jira dowladda uma fadhiyaan halkaa dumar, waxay u fadhiyaan reer, waxay kuodhanaysaa anu reer been matalaa. waxaa muhiim ah inaynu helno oo la helo dumar matala, dumarka baahidooda iyo daryeelkooda matala. waxaa naga dhiman no voice noo noqda, ka hadla waxa dowladdu ay ka gaabisay oo aan ka xishoonin. dumar aan odhanin aniga reerba meeshan ay keensaday, waayo reerba ma aha gabadhi marka la eego. marka horta waxaan odhanayaa dumarka reer Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliland, waa in ay iskaashadaan, waa inay kala bartaan dhibaatooyinka haysta sidii loo face gareyn lahaa. waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan iminka heritage oo kale, waxaa wanaagsan conferences caynkaas oo kale inadu haweenweynaha Soomaalida oo dhan adduunka meel kastay joogaan laysugu yeedho, la kala faa'iidaysto, solidarity wax la yidhaahda, ama maaragtay midnimo ay ka dhex dhalato haweenka Soomaaliyeed oo dhan, annaga oo isku ixtiraamayna goboladan ka nimid iyo dalalkan ka nimid, inagoo isku ixtiraamayna. haddii Soomaaliland tahayba wax noo diidaya baahida guud ee inan walo Soomaaliyeed face garaynayso, ta Kenya joogta iyo ta Jigjiga joogta iyo ta Jabuuti joogta iyo ta Hargeysa joogta iyo ta Muqdisho joogta, in aan iska kaashanno oo aanu dhawaaq dheer laga soo saaro leeda raggii Soomaaliyeed dumarkii waxba uma ogola, waa in ay waxay sida ay sameynayaan dadkooda ku wada hogaamiyaashii ay wax ka bedelaan. bal iminka bal Puntland, balka anu Soomaaliland baan iminka ka hadlayay Puntland eeg, maxaa yacni wasiiradu waa wada rag, malaha xabad baa malaha ah ama hubo. haddaad aragto ta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa sidoo kale. the only thing difference jiraan waa Jabuuti, oo aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele in uu ku dadaalay in ay dumarku 26 ka noqdaan baarlamaankiisa. in ay jiraan Jabuuti inan mayor ah, female mayor ever, horumar badan buu ka sameeyey xaggaas Ismaaciil Cumar Geele marka la eego dumarka. waxay leeyihiin xeer qoys oo ninku aanu caruurtiisa intuu iska daldalo aanu mushaharkiisa isagu iska cunayn. yacni waxyaabo badan baa jirta in kaga dayan karno wadamada jaarka. waxaa ka mid ah Ethiopia oo aragteen sida ay saamigeeda u siisay dumarkii, ay u dhiibtay meelihii la odhan jiray dumar ma hayn karaan. wasiirka difaaca muxuu ahaayey supreme court-kii, muxuu ahaayey maxkamadii u sareysay gabadh baa haysa. maxaa keenay marka dumarka Soomaaliyeed haddii haweenka loo dhiibo uu ka yaraan lahaahorta wuu dhaami lahaa sidan, waayo iminka dee waxay noqotay xarigii bay goosatay. laakiin sidee horta dumarku waa bini aadam, iyaguna khaldami karo, wax samayn karo, dembi geli karo, oo crimena samayn karo, taa ma odhan karo, laakiin wuu yaraan lahaa. waa hagaag aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay toddobaadkan iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaya tan iyo intaanu ku gudbinno barnaamij sidaas oo kale ah. aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay Sucaad Carbiye Odowaa, oo aqoonyahana oo waqtigeeda noo soo lumisay iyada oo meherad leh, isla markaana hawlo badan oo kale qabsan lahayd. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. thank you so much.